بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ظهر ونكسن داودي الكشور وهذا ورك عالم كا تلفزيون كا قرن كا غضب هذا دي الله ودلها لك النقض أذكر داود دون سام حكم بذا دولة الصومالية يا سو صارت باق كوا دن حالتها بناء النمو كذا لن كرافة هذا لقى عبسين يجيني كذا شأن وبيذا جبة يشبه له مرق بالله ذلك غاركود دين أكل وزير كورفا فين تحكم دولة الصومالية هي حرقة كجري qayb cusub oo lagu soo kordhiyay warbaahinta dawladda akhbaraadka dibadda daawadayaal aad la socdoontaan waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee dalka Canada ee uu ka tirsan yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Justin Trudeau oo ku guuleystay doorashadii baarlamaaniga ee waddanka ka qabsoontay agaag daawad yar marka la yahay duhur wanaagsan halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed soo dhawaada qodobada hadii Allah uu dilo golada qodobka ugu horeeyana dawladda Soomaaliya ayaa soo saartay baaq ku aadan xaaladaha binaadnimo ee ka dhalan kara fatahaad laga cabsi qabo inay sameeyaan wabiyada Shabeelle iyo Jubba ee maraqaar ka mid ah gobolada dalka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane maxamed cabdi xayir maareey oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa bulshada ugu baaqay hay'adaha ay qusayso in ay taxadar dheeraad ah ka muujiyaan fatahaadaha laga cabsi qabo inay uu sameeyo wabiga Shabeelle ee mara beledweyn iyo Jawhar meelo ka mid ah laga cabsanayo inay fatahaad wabigu ka sameeyo roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyay oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay dayrtuna hadda ay si fiican intaan ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta marka alxamdulillaah ilaahay mahadiis weeye dhinaca kale haddii roobabkaasi sii socdaan waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataha wabigu oo guryo iyo xaafado degan yahay ay biyuhu galaan oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jawhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Ethiopia ayay ku xidhan tahay laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga areerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahayna caawiya intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad marka si loo sii diyaar garoobo maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhib ku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay maanta shirka jiraad waxaanu u qabanaynaa wasaaradda faafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada gaarkiisa degan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay iman karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaadu ka dhici karto sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaarsiin lahaa waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale ee khayriyaha inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa
waxa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed waana sidaas inay shacabka Soomaaliyeed haddaba iyada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa ka digtay in ay dhibaatooyin ka dhalan karaan fatahaad oo sameeyo wabiga Shabeelle iyo sidoo kale wabiga Jubba bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelle dhexe ayaa dadaal dheer waxa ay ku bixiyeen sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaad wabiga Shabeelle uu ka sameeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi haddaba warbixin arrinta ka hadlaysa Cabdiraxmaan Wadani ayaa naga soo diray magaalada Jawhar kani waa wabiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jawhar ee gobolka Shabeellaha dhexe waxa uuna xilligan la ciirciiraya biyihii ugu badnaa ee xilli dheereedkan hayeeshay maamulka degmada Jawhar oo gacan ka helaya kan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa ku guuleystay inay xiraan goobo looga cabsiqabay inuu fatahaad ka geysto wabiga iyadoona looga duulayo arrinkaas fatahaadii kal hore wabiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan Muuse Abesbaaru waa wiil dhalinyaro ah waxa uuna ka mid yahay dadka reer Jawhar waxa uuna qayb ka ahaa dhalinyaro si isxilqaam ah kaga hortagtay goobo looga cabsiqabay wabiga Shabeelle inuu fatahaad kaga geysto magaalada Jawhar waxaan ka hadlaa wabiga Shabeelle oo ayaantan oo soo buux dhaafiyey nin ku nool gobolka Shabeellaha dhexe waxaana ka mid ahay beerleyda ku nool gobolka Shabeellaha dhexe wabiga meelal badan ayaan magaciisii aan ka xirnay oo ka mid ah Kaluundi iyo Buulamakeeno iyo Moyko Axmed Maxmuud Maxamed waa aqoonyahan ku nool magaalada Jawhar waxa uuna ku talinayaa in isku duubni looga hortago fatahaada wabiga Shabeelle Soomaalartu waxay tiri macnaha yani gacan is qabsadaa wadajir wax ku qabsa macnaha gacan wadajir wax ku guudaa macnaha bulshada iyo maamulka ha iskaashadaano dhammaan ganacsado maamul ahaado dad bulshada iskaado qof walba oo yani muwaadin oo reer Maxayto ee Hiiraane ha sameeyo uuna yani oo qof kasta uu ku weynin maamul xal u leh bulshada xal u leh ganacsato qof walba mas'uuliyad ay saaran tahay wabiga meesha uu ka jilacsan yahay in la kormeero meel wabiga uu ku jilacsan yahay yacni laga taago oo maxay ahaato loor iyo birar iyo waxyaabo adag la geliyo si yacni dhulka biyo keeno yacni difaac uu yeesho waxa kaloo jirta caqabad ah yacni bartooyinka waxa jirta dhowr bartooyo oo yacni gobolka Shabeellaha dhexe oo yacni ku teesan bartooyinka qaarkood hadda dhawaan la sameeyay rag oo injiwleya sameeyeen yacni adeer lafteed caqabad waaye bartooyada lafteeda haddii macnaha sida ugu habboon bartooy waxaa laa wabiga meesha yacni kanaalka uu ka baxayo dad bulshada iskaado qof walba oo yacni muwaadin oo reer Maxayto ee Hiiraane ha sameeyo uuna yacni oo qof kasta uu ku weynin baxta la dhihin xataa anaga nafsa geel maana dhahno anaga Maxayto ee Hiiraan waaye ummad Soomaaliyeed dhammaan mas'uuliyad way saaran tahay qaasatan kaliya ay u saaran tahay jabaan Maxayto ee Hiiraan laakiin mas'uuliyadda guud Soomaal idil ay saaran tahay maamulka degmada Jawhar oo kaashanaya kan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa marar hore waxa ay xireen goobo uu ka fatahay wabiga Shabeelle kuwaas oo ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Jawhar ee gobolka Shabeellaha dhexe hayeesha wabiga Shabeelle ayaa iminka waxa uu yahay mid biyihiisa ay soo buux dhaafinayaan duqa magaalada Jawhar Saalax Muudi ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyay goobaha carartuurka iyo xiristaba ay kaga sameeyeen hareeraha wabiga Shabeelle waxaa kaloo jiray wabiga oo dhawaanahanba aad u buuxay meelo badan ayuu buuqaha ka bixinayay marka dadkii oo dadaalay iyo maamulkii oo iskarabsanayay sida xaafada Kulmis oo ku xeeran maaratay wabiga ayaa buqay ay ka soo baxeen waxaana aad u howlgalay dhalinyaradii halkaas xaafadda Kulmis waxaan leeyahay dhalinyaradooda aad baan u leeyahay waad ku mahadsantihiin waxqabadkiinii iyo dadaalka aad samayseen qaybo kale oo Moyko u dhow iyo laftooda sidoo kale waxaa ka baxay buq isla markaasina dhowr maalmood ay ka shaqeynayeen bulshadii reer Moyko iyo maamulkii inta badanna waa lagu guuleystay alxamdulillaah hadda buqo zaa'id oo socda ma jira magaalada aad ay u wanaagsan yihiin si kastaba haatee maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jawhar ayaa weli dadaalo xoogan ugu jira sidii looga hortagi lahaa fatahaad ka yimaada wabiga Shabeelle iyadoona weli gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Jawhar ay si isdaba joog ah kaga da'ayaan roobabka xilliga deerta Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed
magaalada wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maanta xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey warbaahinta qaranka faahfaahin warkaa la xiriirta waxaa noo diyaariyey cabdulaahi maxamuud amiin halkan waa xafiiska cusub ee gaarka u ah qaybta cusub ee warbaahin danabeedka lagu magacdaray warbaahinta dowladda ayaa soo kordhisay shaqadiisuna waxay tahay baahinta wararka dowladda si shacabka loo gaarsiiyo xogta sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye ayaa xusay warbaahinta dowladda oo ka faa'iidaysanaysa horumarka ay tiknoolojiyadu samaynayso ay soo kordhisay qaybtan cusub waxaanu maanta aniga iyo agaasimayaasha warbaahinta qaranka soomaaliyeed iyo dhammaan barnaamij soo saarayaasha tafatirayaasha ku faraxsannahay inaanu warbaahinta qaranka soomaaliyeed maanta kusoo kordhino qayb cusub oo la dhaho warbaahin danabeed oo bilaabmaysa inay madaxda qaranka iyo ummadda soomaaliyeed u samayso warbaahin hor leh oo casri ah warbaahinta dowladdu oo hormuud ugu tahay warbaahinta soomaaliyeed oo ah in ay guryahooda ayaa awal lagu siin jiray inay ku helaan xogta TV-ga qaranka sawiro iyo maqaal wada socda ay ku heli jireen guryahooda markay joogaan TV-yada laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay ku heli doonaan moobiladooda ayay ku heli doonaan meel kasta ay socdaan warbaahin iyo wacyigelin iyo akhbaar joogto ah oo ka imaanaysa warbaahinta qaranka soomaaliyeed maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sheegay wasaaradda ay horumaro kala duwan ay ka samaynayso iyadoo muhiimadduna tahay in shacabka soomaaliyeed loogaha qabtiro xogaha dowladda horumar badan ayaan ka wadnaa warbaahinta dowladda inay samayso inay gudato waajibka ay u taagan tahay oo ah inay dadka soomaaliyeed akhbaaraadka gaadhsiiso dantooda gaadhsiiso inay midoobaan gaadhsiiso inay walaaloobaan gaadhsiiso sidaas awgeed waxaanu furaynaa iyadana maalmaha soo socda saddexda maalmood ee soo socda bilaabaynaa barnaamij cusub oo la dhaho isku maan la dhaho dadka soomaaliyeed waa isku maan waxay kulligood rabaan dowlad waxay kulligood rabaan nabad waxay kulligood rabaan nolol waxay kulligood rabaan sharaf taas baa fanaaniin iyo wariyayaal iyo dad isu tegay oo tayo fiican lihi ka samayn doonaan barnaamij isku maan la dhaho wasaaradda warfaafinta ayaa xoogga saaraysa sidii warbaahinta dowladda loola jaanqaadsiin lahaa horumarka dunida ay ka gaartay tiknoolojiyadda casriga ah cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorsho warbaahinta qaranka magaalada muqdisho safiirka soomaaliya ee midowda yurub ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay go'aankii dhowaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da ay ka gaartay dhegaysiga dacwada badda soomaaliya ee markaa dib loo dhigay dhowr bilood haddaba ambassador cali saciid fiqi safiirka soomaaliya u fadhiya midowda yurub oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay bismillaahi raxmaani raxiim mowqifka dowladda soomaaliyeed ee go'aankii dib u dhigidda ee dhegaysiga maaragtay maxkamadda ICJ-da waxaa hore u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya maalintii warqadda ee maxkamadda ka timid ayuu halkaa ka caddeeyey mowqifka dowladda soomaaliyeed ani waxa keliya aan ku darayaa waxay tahay maxkamaddan ICJ waa maxkamad madax bannaan oo xor ah marka arrinta dib u dhigista dhegaysiga maxkamadda maxkamaddu uma eexanin soomaaliya soomaaliya go'aankay wadatay oo ahaa bisha 4 November in la dhegaysto lagama ogolaan kenya oo iyadana maaragtay rabtay in September sanadka soo socdo 2020-ga in keeska dib loo dhigno lagama yeelin marka kenyana uma eexanin waxay maxkamadda iyadii ayaa isu eexatay oo keeska ayay u eexatay waxayna rabtaa in labada dowladood si murun la-aan ah meeshii u yimaadaan ee keeskii waqtiga ay u dhigtay bisha 8-deeda maaragtay halkaa ay
wada yimaadaan iyagoon murun ka jirin. Tan ku saabsan gabadha maaragtay looyaradeen ah, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, Muna Sharmaan. Keeskii maalintii ugu horeysay ilaa iyo goor dhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa ay madaxweynaha la soo hadashay. Waxay tiri, madaxweyne, shaqo ayaan ka helay World Bank, marka sidaa darteed waan ka cudur daaranayaa. Marka Muna qof racdeyn karna ma leh, waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo. Maaragtay in la yidhaahdo Muna meeshi waa laga saaray waa ceeb bay Soomaalidan u tahay. Tan ku xigta oo iyadana meelaha la isla marmaraayo la leeyahay, looyarada looyaro cusub baa la hayar gareeyay oo la Soomaaliya ay dooratay waa been. Looyaradeeni waa kuwii maalintii ugu horeysay ee aan keeska badda geynay 2014, waa kuwii keeska ku dhex jiray, waa kuwii maxkamaddii yimid oo daafacay, waa kuwii dacwadii soo qoray, waa kuwii haddana maaragtay u taagan inay keeska daafacaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa khalkhalka iyo maaragtay maxkamadda la siyaasadeenay maaragtay yaan liidinku maaragtay niyajibin. Keeskii meeshii buu yaalaa, maxkamaddu yaalaa. Waxa dhiman aad ka warqabtiinna wuxuu yahay waa dhegeysi un keliya. Dacwad dambo la qoraayo oo looyaro maaragtay sii qoraayeen oo jawaabo la isu diraayo waa dhammaatay. Ilaa maxkamaddan waxay leedahay markuu ugu horeysay qoraal baa jiro. Qoraaladii ayaa intaa socdeen. Hadda qoraaladii waqtigood waa soo dhammaadeen. Go'aankii maxkamadda ugu dambeeyay ayaa lagu soo sheegay. Wax dambo qoraal hal isdhigay oo laga ogolaanayo, qolo laga ogolaanayo ma jirto. Sidaas darteed maaragtay keeskii wuxuu marayaa feeskii ah dhegeysiga. Taana maaragtay waa bisha soo socota, bisha sanadka soo socota ee bisha June 8 ilaa iyo 12-keeda 2020-ka hadduu Ilaahay raado. Wabillaahi guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaa Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisu wax badan ka qaban doono duruufaha ku xeeran dadka danyarta ee soo barakacay ee marka dhibaatooyinka kula soo gudboonaadaan marka roobku da'ayo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xilli saacadihii la soo dhaafay roob xoog leh ay ka da'een magaalada caasimadda. Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramay. Roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaa Duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan waxa ay kormeereen kaamamka ku yaala degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaan Garis Baale halkaasi oo ay ugu guurgalayeen xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin qoysaska barakacyaasha ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Filish iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka waxaa kormeerkooda ku helinayay gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka. Waxaana uu Duqa magaalada Muqdisho warbixin ku saabsan xaaladda qoysaskaasi barakacyaasha ka dhageystay qaar ka mid ah dadka danta yar uu la kulmay. Waxaana uu sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka go'an tahay sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha la xiriira maaraynta noloshooda. Sidoo kale kormeerka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa mid ay gargaar ugu fidinayeen dadka barakacyaasha ah iyagoo gaarsiiyey deeq la xiriirta baco iyo sidoo kale teendhooyin loogu talagalay inay kaga hirgalaan cadceedda iyo roobabka da'aya. Waxaa sidoo kale uu gudoomiyaha gobolka Banaadir gaarsiiyey dadka barakacyaasha ah bustooyin ay ugu talagaleen inay kaga hirgalaan dhaxanta. Sidoo kale Duqa magaalada Muqdisho ayaa maamulka deegaan Garis Baale ee gobolka Banaadir kala hadlay sidii looga warheel lahaa xaaladda iyo nolosha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee ku dhaqan deegaan Garis Baale oo ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee barakacyaasha ah.
kormeerka markuu soo ilaaday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyay ujeedka kormeerkooda. Meelo badan waxaan ka saarnay biyihii wadooyinka, gaar ahaan qoysas badan waxaa laga saaray hooygii ay ku jireen oo ku dumay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii degmada Kaxda waa degmada ugu baaxadda weyn marka laga hadlayo xagga barakacyaasha. Waa meesha barakacyaasha ugu badan ee gobolka Banaadir marti gelisa, waa uga mahadcelinaya bulshada halkan degan. Runtii barakacyaal ay ka muuqato diif una baahan in la gargaaraan halkan ugu nimid. Waxaan u keenay marakanacooyin, teendhooyin, baco iyo bustooyin ayaan u keenay. Wixii kale oo gargaara oo aanu heli karnana dib ayaan u keeni doonaa haddii aan. Sidaa darteed bulshada bulshooyinka Kaxda, degmada Kaxda, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa soo dhaweyntiina iyo sida aad ugu gargaartaan dadka taagta daran oo ay kow ka yihiin baragacyaasha. Sidaa darteed walaalayaal, dadaalkiina halkaas ka sii wada. Waan idin salaamaya, billahi tawfiq wasalaam. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. halka warka kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaran waa hagaag daawadayaal guud ahaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka daawanaysan inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantiin la socodka iyo daawashada warka. Mar kale intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.